wasiir ruux libaano ururka haweenka Puntland iyo siyaasiin ayaa garoonka diyaaradaha garow ku soo dhaweeyay Leila Cali Cilmi oo ah libaanad ka tirsan dawladda Sweden oo soo gaadhay garowe soo dhaweynta kadib waxa halkaasii ka hadlay masuuliyiintii ka qayb galay soo dhaweynta Leila waxa ay sheegeen in Leila ay tahay gabar sumcad u soo hoysay Soomaaliya gaar ahaan Puntland ee caalamka gabadhii ugu horeysay ee muslimada ahayd ee la dhaxfariisatay kongreska ama aqalka ee looga taliyo xildhibaaninta ee Sweden runtii kaliya magac uma soo jeedin Soomaali magac uma soo jeedin kaliya ma aragta afrikaan islaamka uu soo jeeday runtii waxa taa astaan waxa tahay qaran astaan muslim astaan wanaagsan leelo ayaa si gaar ah u soo dhaweeyayna runtii qiimo gaarana noole maanta inaannu airport ku soo dhaweeyna garowe leelo waxaan ku leenahay soo dhawow markaa waad mar labaadba wadankaaga baa timi in lagu soo dhaweeyo xaq baad u leedahay maaha markii koowaad dhorrana waa timi haddana waad iman doontaa insha Allah anaga ka gaar ahaan baarlamaankayga maanta waxa ka socday soo dhaweyntaadii oo lagu soo lagu si gogol xaadiyay si aad barito u iman lahayd barina waad noo imaanaysa si gaar ah leelo wadankaagii baa timi waxaan kugu soo dhaweynaynaa kal furan qalbi furan maskax furan gabadhayadii baa tahay anu dhimay wadankaaga koowaad baad ka timi wadankaaga labaadna waa timi soo dhawow waxaanu nahay wasiiro xildhibaano waxaan nahay magoolkii dadka Puntland marka waxaan kugu soo dhaweynaa airport-ka waxaanu kugu nimi jacayl aan kugu qabno soo dhawow wadankaagi dadkaagi ururada haweenka Puntland aniga oo magacooda ku hadlaya wasiirada haweenkana waa joogta wasiirada deegaankana waa joogta xildhibaanadii Puntland waa joogtaa Leila Cali Cilmi oo xildhibaanad ka tirsan dawladda Sweden ayaa yana sheegtay inay ku faraxsan tahay in garow lagu soo dhaweeyo waa runtiin anigu hadda garowey guma horeysa ama Soomaaliya guud ahaanba markii aan ololaha ku jiray ayaan soo maray garowey qarro Muqdisho meelo badan gaakacay ka mid tahay runtiin hamiga Ilaahay ugu guuleeyay hadda 3 sano xilka hayay saddex sano iyo afar bilood baa hayaadii hadaan tirada saxo lix bilood baa ii dhiman doorashaan galayaadii Ilaahay yiraahdo mar dhowaan Cabdiraxmaan Saabare wararka telefishinka STN garow